wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye ayaa soo xiray shir kala tashiga dowlad goboleedyada ee hindisa sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta. Odatashigana waxaa soo qabanqaabiyey guddiga horumarinta adeega arrimaha bulshada bini-aadamada warfaafinta iyo dhaqanka. Xubnaha guddiga aqalka sare ee arrimaha bulshada warfaafinta iyo dhaqanka iyo arrimaha bini-aadminimada wasiirada iyo wakiilada wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalka guddiyada baarlamaanka ee heer federaal member statiska ama dowladaha xubnaha ka gobolka banaadir iyo dhammaan inta halkan fadhida ee ka qayb qaadatay katashiga iyo toosinta sharciga saxaafadda soomaaliyeed warbaahinta soomaaliyeed aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay annakuna inaan maanta idiin nimaadno idinkoo laba casho halkan ku waday dood iyo dib u eegis sharciga iyo sida ugu wanaagsan ee soomaaliya uu u anfici karo inaad laba maalmood halkan ka fikirtaan oo fadhidaan aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Guddiga waxaan runtii uga mahadcelinaynaa sida uu dadaal badan ugu sameeyey maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqooda aanu la soconay uu qaybaha kala duwan ee bulshada sida guddoomiyuhu sheegay ay la soo tashadeen, warbaahinta ee gaarka loo leeyahay wakiiladeeda la soo tashadeen, haddana maantana laba maalmood halkan ay la fadhiyeen wasiirada iyo wakiilada wasaaradaha warfaafinta ee dowladda heerkeeda labaad. Aad iyo aad baan mudane guddoomiye iyo guddigaaga uga mahadcelinaynaa. Sidaa la sheegay, sharcigan waa sharci waqti badan soo socday, hore mar sharciyad rasmiya u qaatay oo madaxweynaha jamhuuriyaddu saxay 9kii February 2016kii. Haddana adigu duruufo jira awgeed dib u eegis in lagu sameeyo loo baahday, haddana soo dhammaystirtay oo wareegyadii uu marayay kuwoodii ugu dambeeyey gacantii ugu dambeysay uu hadda ku jiro. Runtii waa wax fiican maadaama aynu innaku maaragtay dowladdeenii 60 sano ka hor dhalatay inoo ka burburtay waxyaala ay ka mid yihiin dadka oo waxyaalo badan oo isbiirsaday weeye ay ka mid tahay ku dhaqanka shuruucda iyo samaysashada shuruuc dadku u siman yahay oo wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed u qalmo oo ku habboon. Hadda sharciga la saarayo dowladdan wuxuu maraa jaranjarooyin runtii aad u dheer oo marmarka qaarkood is dhihi karto sharciga ugu yari wuxuu soo bixi karaa dhowr sannadood, 2 sano, 3 sano wareegyada uu marayo marka laga fiiriyo. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa sistamka aynu samaysanaynaa, sistam fiican oo adag oo laysla wada arkay oo la wada aaminay inuu noqdo dowladda siyaasadeeduna sidaas wey. Laga yaabay waqtigu inuu dhumo oo sharci loo baahnaa sistamka dowliga wareega uu ku samaynayo waqti intii loo baahnaa ka badan inuu qaato. Galmudug TV Muqdisho.